gudoomiyaha xisbiga mucaaridka wadani Cabdi Raxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa ka hadlay xaaladda sixirbare ee dalka ka taagan iyo saameynta ay bulshada ku yeelatay. Waxaana gudoomiye Cirro faahfaahin ka bixiyey kormeer uu ku soo maray dhowaan suuqyada magaalada Hargeysa, isagoo gudoomiyuhu tilmaamay in sixirbararku uu khatar ku hayo nolosha bulshada reer Soomaaliland. Waxaana gudoomiyuhu hadalkiisa sii wataa dul istaagay dadweyne kala duwan oo la kulmay oo uga warbixiyey sixirbararka iyo sida saameynta ugu yeeshay, isagoo gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirrana dhaliilo xoogan u diray xukumadii kala dambeeyey kulmiye iyo guddoyadii loo saaray xalinta sixirbararka oo uu sheegay inay ku fashilmeen arrimahaasi. Waxaana xukuumadda ugu baaqay inay si degdega wax uga qabato. ayaa sixirbarar ba'an oo naxariista ka fogey maalin kasta shacabiga ku sii kordhaya. intii xukuumadii kala dambeeyey ee xisbiga ku kulmayahayeen talada dalka, waxaa qiimaha shilinka Soomaaliland hoos u dhacay in ku dhow 150%. waxaa ayaan darra ah in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay lafoof daran habowday xal u heliddii arrimaha dhaqaalaha iyo gaar ahaan sicirbararka. muddadii xilka hayay madaxweynuhu sicirbararkii uu sii kordhay ha joogto in wax laga qabto. waxaad ka warqabtaan guddi madaxweynuhu u saaray xal u raadinta sicirbararka, laakiin xukuumaddii meel qaldan ayay ka doontay. waxaana caddaatay in guddigaasi ku fashilmay xil u helidda sicirbararka. madaxweyne Muuse Biixi wuxuu madaxweyne u yahay shacabiga Soomaaliland oo dhan tiradiisu inta yara lagu qiyaasay 3 milyan iyo badh, oo ku jira duruufo adag oo dhaqaale, oo la il daran nolol adag. su-aashu waxa weeye, madaxweynuhu shacabiga ku jira duruufta qallafsan ma dareemayaa mase ka warqaba? haddii uu ka warqabo, ma dareemayaa se u suurto gashay inuu kororsado miisaaniyadda madaxtooyada sannadkan 900%? 900% weliba ayaa la kordhiyey miisaaniyadda madaxtooyada. waxaa ahaa arrintaasi lagu kordhiyey miisaaniyadda madaxtooyada in wax lagaga qabto oo lagula tacaalo sicir bararka. maalin kasta walaalayaal waxaan la kulmaa oo aan la wadaagaa sheekooyin qaar ka mid a shacbiga reer Soomaaliland oo la daalaa dhacaya duruufaha dhaqaale ee sicir bararku saameeyey. waxaan Khamiistii 26-kii bishii 4-aad soo maray qaybo ka mid a magaalada Hargeysa. si aad ka warqabtaan ee aad kala socoteen qalabka warbaahinta, dadkii aan waraystay waxaa ka mid ahaa hooyo Aamin Axmed Cige oo 54 jir ah oo haysata 8 caruur ah oo degan xaafadda 150-ka. odaygeeduna hay askari jooga aagga bari difaaciisa hore. waxay hooyadaasi ii sheegtay inay mushahar u qaataan lacag ka yar 850,000 oo shilinka Soomaaliland ah. lacagtan oo 2 sano ka hor u dhigmaysay $120, maantana u dhiganta $80. waxay ii sheegtay inay ku jirto guri kira ah, laga sugayo lacag mulcaamadeed, mid caafimaad, lala tacaalayso dhammaan noloshii kala duwanayd ee qoyska. hooyadani waxay ku nooshahay warwar, waxaanay la wadaagtaa 100,000 oo hooyo oo reer Soomaaliland ah. dukaanlahani wuxuu ii sheegay in haba yaraatee go'aamadii guddiga madaxweynuhu u saaray xal u helidda sicir bararka aanay waxba ka tarin ee sicir bararkii uu kor u sii kacay. wuxuu kaloo ii sheegay inaanay wax saabayn haba yaratee yeelan joojintii la joojiyey isticmaalkooda saadka iyo iidahabka, oo aan iyaguna la xaqiijiyey inaanay wax raada la lahayn ama saameyna ku lahayn sicir bararka. waxaan booqday suuqa weyn ee sarifka, waxaan ka bedeshay $100, waxaa laygu bedelay $1,400,000. waxaad ka warqabtaan baanka dhexe Soomaaliland
إنه الصبح كسر صوص عارو ريدك صرفك هسي أشياء ويك الدوينين تي الله يقص صرفه يتبانك صوص عارو حكومة كل مية موجة رغرغة العقد السوقة سيد العقد السوقة شا كبحدة أما تسوق بهي هاي مسوق ماسق بهي الحكومة دي كل مية وحو سبباي والنقضيين مسؤولين كترسل حكومة دي كل مية أي العقد بدن الدولار تلك كسارة سنة كهر حكومة دي كل مية وهي نوشة يجان أنا نكمل نغني يدو أنا الشرعي هاي نلا الشرعيين حلفاء الدولة السعودية سوغ نقول واحد سعودي إن الحلفاء كمل نغني حتى واحد نوتشري ويدي إن حوله إننا يلفره يدو صنعة كهرباء هاي هذا أنا معنتي اللي ويد مدحوين موسى ملك تجي إماراتك وحول حوله ولا فريعة حول ولا فريعة ما غشين وهلا ندي هذا نحن نوصل نحن الفدو محي نو بشرينا دي بيوز واحد يديك كوغا تاس وما لنا شيلينجز هبين كينا واحد كوب بدلتها دولار سيدوك على قاتك وضدك انت بضان عنتو اسنا واحد لقوي بيا سوما لنا شيلينج هبين كينا واحد لقوي بدلها دولار عثمان احمد عثمان ستار تيف هرقيسه.